السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا وديالك صوت وهذا قيسي رحمة شانل. ما أنتنا وحان دين هنا وررك لو آدي أدو لحدين بدن أو أمروغ بدن ورنتي نغسو غاري درك مريكن غارهان كنتاكي nin Soomaali oo kale ayaa naagtiisa dilay naagtiisa sida tii hore uun camal murkii la waayay ninkii la qabtay ninkii murka la soo qabto la wareystay booliiska wuxuu u sheegay in laga yaabo naagtiisa iyadoo meed aynay guriga taalo wiilkan xaaskiisa dilay wiilkan xaaskiisa dilay waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Abduqaadir wuxuuna jiraa 21 sano isla markii booliiska ayaa gurigooda loo diray guriga marka la imaaday gabadhii dhimatay ayaa laga helay guriga dhexdiisa waliba qaybaha dharka la gashto classitka loo yaqaano ka bacdina baaritaan marka lagu sameeyay dhaawacyo badan ayaa jirkeeda lagu arkay markii dhaawacyo lagu arkay ayaa wiilka xukun lagu riday xabsiga ayaa la dhigay balse waxa ka sii xanuun daran oo xanuun badan waxay haystaan hal ilmo haystaan oo 9 bilood jiro ilmihii isla markii waxaa la wareegay waaxda xanaanada ubadka ama ilmaha waaxda xanaanada ilmaha ama ubadka maxay yihiin waa qolada murka qoyska isku dhaco ilmaha dadka qaadato waa qolada murka ilmaha aan in badan aad maqasheen hooyo Soomaaliyeed cunug la qaatay hebel cunuga laga qaatay hebel ilmaha laga qaatay laga qaatay daas aan maqleysi waa dadka qaato ilmaha oo koriyo badana dadkaas waa dad ku tiirsan diinta kristiyaanka waxaana laga maalgeliyaa churchyasha gaalada leeyihiin ayaa laga maalgeliyaa bishan aan ku jiro March gudaheeda ama bilowgeeda unbay ahayd markii ninka kale xaaskiisa ku dilay magaalada San Diego oo sidan oo kale meedkeeda guri laga helay ninkiina fakaday oo runtii ilaa hadda warkiisa lama hayo balse la baadigoobayo dilal kale oo fara badan way jireen kasii horreeyay laakiin beryahan waxaa sii taraya dilal loo geysanayo dumarka ama nimanka xaasaskooda dilaayo ayaa dunida kusoo kordhaya gaar ahaan qurbo joogta Soomaaliyeed arrintan gaalo kuma cusbo gaalada way dhacdaa mar walba balse ummadda Soomaaliyeed ayay ku noqotay arrin cusub oo ku soo kordhay bulshooyinka Soomaaliyeed oo qurbo joog walaalahayga muslimiinta ah ama gaar ahaan Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadlan nafta bani aadan nafta islaamka ama nafta xaaskaaga waa qaali hadday dhib kugu hayso haddii aad isfahmi waaysaan waxaa kasii wanaagsan inaa uun ka tagto ka fogaato meeshay joogto ama iska furto bannaanka ilaahay ka marto maxaa kallifaya inaad nafteeda qaadatid ama aad disho gabadha walaasha oo aakhirana su'aal badan ka horreyso ciqaab badanna ka horreyso maxaa kugu kallifaya walaalahay inta dhageysan doonto ama inta dhageysato.
gabadh xaaskaaga ah, waa zawjadaada, waa noloshaada, waa qayb ka mid ah jirkaaga. Inaad disho waa wax adduunka iyo aakhiraba ugu fulxumo badan. Fadlan walaalkay, haddaad maqlaysid, haddaad tahay nin maanta caraysan oo inuu arsanayo isku dayayo ama maaragtay frustration ku furan yahay, haddaad tahay shaydaan yuusan ku qaadin, ka fogaaw, ka dheeraaw, walaasha fur afarteeda si iskaga tag. Ilaahay aana ka badbaadaysaa, dhiigga bani aadan oo ka badbaadaysaa, aakhirana maaragtay kolley laguma qabsanayo dilka. Fadlan dilka hala joojiyo. Soomaali haddaan nahay dhiig badanaan soo galnay, hadda inaan xaasaskeena laanno, haddaan soo dhigo, please and please stop killing. Waan ognahay shaydaan uu iska jiraa. Dadka markay isku dhacaan shaydaan waxyaalo badan ayuu ka tusayaa. Waxa kugu dambeeyo aada sameyso ha noqoto furriin, sheekadu dilka ay gaarin. Gabadha walaasha aad disha, markaad disha ka bacdi ayaad kala shallaabaysaa. Markaad dileyso waxba kulama ahan, laakiin markaad disho ka bacdi ayay kula qaraaraanaysaa. Noloshaadu cariiri ayay galaysaa. Murugo ayuu Ilaahay kugu furayaa. Adduunka adigoo joogta ayaa dhulka adduunka kugu cariiri kugu noqonaya. Aakhira warkeeda iska badaa. Marka sidaa darteed waxaa la dardaarmayaa walaalahay muslimiinta meel alla meelay joogaan, gaar ahaan Soomaali, fadlan dilka hala joojiyo. Gabdhaha walaalahayna, fadlan xishmeeya nimankeenna. Qurbaan joogna waan ognahay right badan baad haysatiin, xuquuq badan ayaad haysatiin, balse xuquuqdaas si qalad ayaa loo isticmaalin. Ninkaaga haddaad safgaran waysiin, bannaanka inaad kala martiin, isku day, ha isku dayin inaad noloshiisa cariiri geliso, frustration ku furto, oo aad gaarsiiso heerka noloshiisa oo dhan naco. Falka dilka inuu ku dhagaaqo, ama isaga isdilo, ama adig ku dilo, ama qof kale wax gaarsiiyo. Waa walaalka, fadlan waan ognahay markan la isku dhaco qofku wuu ogaan karaa. Marka dhibaatadu dheeraato, meel xun gaarto, waad dareemi kartaa. Markaad dareento inuu dhibaatadu gacantaada ka baxday, hoosha xumaatay, isku day inaad ka fogaato ninkaaga, ama isagaba iska fogeyso. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Anigu ah Qays Magan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii runtii murugo badnaa oo ka dhacay dalka Mareykan. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka Qays Raxma, subscribe saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu taxan, gambaleelka taabo si aad u hesho notification. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.